magaalada muqdisho shalay waxaa laga daafuray national id oo loo yaqaan kaarka dadweyne aqoonsiga dadweynaha waxaana noqday mas-uuliyiintii hore ee qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare xamse cabdi barre haddaba qaar ka mid ah shacab ku nool magaalada muqdisho oo isugu jira dadkii hore waayjooga ah iyo dhallinyarada maanta ayaana waxaanu weydiinay sida u arkaan in dib loo howlgeliyo kaarka aqoonsiga dadweynaha waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay goobjoog sar milishiyad bii waxaan samaysa anne waxaan samaystay lixdankii awalaweyn sara milishiyad bii waxaa waaye foli famila ilmaha markii la gelinaayo oo ninka oo cidhuga markii la dhalo oo gurigi loo imaanayo family famil la geliyay teser ada lagu siinayay teser kuna shamiin dhex jirin marka hadda teser guriga la imaan jiray minishiibi imaan jirtay waa la qoran jiray taariikhda isaga dhashay iyo waktigii oo asiga la dhalay maalmee sanadkii ahayd waa la qoran jiray nka markiibiin dhanka soomaalida dadka ah markii aad wax la ubaahdo anaa oo minishiibi haddii tago degmada tago wax alla wax ka walii samaydinaay oo u fududayna maya ma dhici jirin markaas waa la haysan jirnay jeebka laakiin qof oo teser shamiinta oo teser aad wato jeebkiis aan ku jirin maba socon jirinba jeebka lagu wadan jiray markii shil dhaco markii amerika ku dhaco markii oo meel oo xalisa galo oo lagu markaasaa tesera lasoo bixi jiray qofkii aan wadan waxmus samaysaa la dhihi jiray lacag ma jirin lacag saase ma dhadhiyooyin lacag saase ma dhadhiyooyin aqoonsada dadweynaha kulley hadda lixdan kadib hadda aqoonsiga hadda aqoonsi way aad oo fiinaa samaystaan dhammaanba soomaalinimada tixgeliyaan waxba kama qabo barnaamijka idinka aawadiina barnaamij oo micnaa oo tixgelin leh waaye anaga waxaa ka qabna malaha micnaha barnaamijkaas anagana waa u baahannahay waxayu noo taraya maadaama bajaali la-aan nahay waa laga yaabaa inaa qaadana wuxuu tari doonaa ad micnaha ehelkaaga micnaha haddaa micnaa aa u baahan tahay micnaha caabasho kale inaa micnaha aa ku samaysato waxyaabo badan wallaahi is the best waaye marka aqoonsi in la sameeyo ya oo soomaali dhexdeed markay tahay waa shay aad iyo aad u muhiim aniga waxaa ka yimid aday 2017-ka ayaa soomaali imaaday waxaa ka imaaday dalka sacuudi carabi wallaahi sacuudi aday every counter hadda waxay leedahay id misen aqoonsi oo qofka shacabka oo waddada ku mari kara aday ya bcause aday markaa waddanka la joogo marxalo oo far badanaa kusoo gudbaysaa sida oo lagu aqoonsaday inuu ninka muwaadin uu yahay sacuudina aday kaarkan waxaa loo yaqaanaa adiga iqaama wallaahi iqaamada macnaha waxay macnaha waddankaas markaad joogtid adiga waxaa ka tahay adiga citizen committed ada waa garat somaan macnaha qof oo shaqa mise wax u aaday ayaa tahay macnaha waddada mise wax haddaad sii maraysid oo aan aqoonsi aan lahayn inaa oo dembiye la tahay misen waxa maxaa caddaynaya aqoonsigaas waa somaan marka aqoonsigaas haddaa oo sacuudi ka leedahay waxa waaye meel kastoo ku maraysa adiga wallaahi billaahi soomaali dhexdeed marka law in this country micnaha qofka aqoonsi markuu leeyahay waa shay aad iyo aad u muhiimsan because adiga hadda shacabka oo soomaali ay joog 50% ay macnaa arday waa soomaan macnaa waddooyinka mise wax markay sii xerantahay ardada waxay ku mudan aqoonsi oo jaamacadeed mise aqoonsi dugsi sare ya iskuullada qaar dugsi sare oo aqoonsi way leeyihin iskuulla qaarna ma lahaa macnaha qofkaan arday misen waxaad nu jaamacad ka sii daayo waddada ka xerantahay inuu aqoonsigaas waddada ku maro marka adoo shacab ee haddaa aqoonsi aad hesho wallaahi shay so nice waa wallaahi dhallinyaradii soomaaliya all of them waxaan u baaqayaa adina oo aqoonsigan ay samaystaan because waddanka markaa la joogo soomaali ahaan marxalad oo aad iyo aad u farbalan ayaa soo waajahaysa soomaan ya marka aqoonsigaas haddaad samaysato waxaa laga yaabaa inaa meel kasta aa ku sii martay meel oo dadka oo sare oo xildhibaanayaasha iyo wax ay galayaan xataa ya inaa kusii gasha macquul waay aqoonsigaas haddaa wadatahay marka waxaan rajaynayaa inaa oo aqoonsigaas ay sii samaystaan forever walaal waa dhowahay magacay waa ibraahim waxaan ka mid ahay bajaaliyda dhallinyarada muqdisho saaxib maane waxa waaye national id-ga waxa waaye waa aqoonsi dadku waxa waaye qaar baa sabore haystaan qaar waxa waaye waxay haystaan leysin qaar waxa waaye dhan walba waa aqoonsi qof inuu soomaaliya hadduu baasaboor aana u baahanaynin waxa waaye waa arrin aad iyo aad u fiican aadhilaa saaxib faa'iidada uu leeyahy waxa waaye qofku waxa waaye aqoonsi inuu baahan yahay hadda mathalan markaad adi nootaaya aad tagta ama meelo aad wax ku kala wareejinaysa aad tagta waxaa lagu leeyahay aqoonsigaada keen
hadaydaad wax dawladda ka socdo uu keen hadaydaad ma heysti waxa lagu leeyahay waxa way qof heesto damiin ka noqonaa ay keenso ID-gaas marka aad haysatid wax ku celin kara malaan taa shirkada aad tagtid sim card ama wax u baahan tahay ama lacag ama si ay wax ka noqdaan waxa lagu leeyahay aqoonsi keenso marba duu aqoonsi uu ka caawinayo wax leeli kara ma saafa aad iyo aad u fiican waa shacabka Soomaaliyeed aan ku baraarugsineen waxa waaye markay ku baraarugaan ayaga soo wada qaadan doonaan oo horta baahideed markay u qabato aad doonana maho ninkii baahidiis qabata aad ogaan kara saax maana ninkii baahidiis qabata aad ku baraarugayo aniga waa qaadanaa aniga waajib waay waa qaadanaa saax afkoor waay leenkoor aan ku jiraa kuwana waxa ay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka aragtay dhimanayay si ay u arkaan dib u howlgelinta kaarka aqoonsiga dadweynaha maxamed ruur ayuu rabaa inta goob joog Muqdisho Bisharo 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhamays balaas waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaas oo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhamays balaas xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhamays balaas adeega ee dahab code numberka xidig 1.4 adeega ee dahab reseller code numberka xidig 304 ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka xidig 204 macaamil xirmooyinka adeega dhamays balaas nafsadaada ku soo